dowladaha caalamka waxaa dhex mara dagaalo culus oo ka dhasha muran dhul. Dowladaha dhulka isku haystana waa kuwo aad u badan, laakiin midda gaarka ah ee cajiibka ah ayaa ah in ay jiraan dowlado iska diiday isla markaana aan sheegan dhul baaxad leh oo dhaca xadka u dhaxeeya. Dhulka noocaas ah ee aan dowlad sheegataa jirin waxaa loo yaqaanaa Terra Nullius Liberland. Waa dhul cid leh aysan jirin, dowladda aan cidna aqoonsanayna leh, isla markaana uu dhaqdhaqaaqeedu ku kooban yahay waraaqo iyo internetka. Waxay dhacdaa inta u dhaxaysa Croatia iyo Serbia, gaar ahaan dhul ay deeriyeen labadan dowladood. Haddaba sababtu maxay tahay? Croatia iyo Serbia waxay hore ugu heshiiyeen in xadkooda uu noqdo webiga Danube, oo ah webiga labaad ee ugu dheer Yurub, waxaana ka dheer oo kaliya webiga Volga. Muddo kadib waxaa isbedelay jihadii uu ku socday webiga, taasoo keentay xadka labada dowladood ku heshiiyeen inuu isbedelo. Way isku khilaafeen Croatia iyo Serbia isbedelka ku yimid jihada uu ku socday webiga iyo dhulka uu isku milay. Croatia waxay caddaysay inay aqoonsan tahay xadkii hore, isla markaana aysan yeeleen isbedelka ku yimid webiga maadaama ay ku weynayso dhul ay leedahay. Dhanka kale Serbia ayadana waxay caddaysay inuu xadkeeda yahay, halka uu haatan webiga Danube maro. Isbedelka webiga ku yimidna ay taageersan tahay maadaama ay ku heshay dhulka ay weysay dhul ka weyn. Isbedelidda jihada uu ku socday webiga waxaa ka dhashay dhul aan cidna lahayn, labada dowladoodna ay dafireen. Dhulkan ay iska diideen labada dal waxaa lahayd Serbia, oo isbedelka webiga ku yimid ayaa ku daray Croatia, waxayna Croatia taagan tahay aniga malihi oo xadkii hore ayaan aaminsanahay. Dhulka ay labadan dowladood iska diideen waxay gaarayaan 4, 3 waxay ku fadhiyaan bad aad u yar oo wax la sheega ahayn, laakiin dhulka afaraad ayaa leh bad macquul ah oo gaaraya 7 kiiloomitir isku wareega. Badkan macquulka ah nin ayaa yiri aniga ayaa leh, kuna magacaabay Jamhuuriyadda Liberland, laakiin wax ictiraaf ma helin wali, maxaa yeelay maba buuxin shuruudaha lagu noqdo dal madax bannaan, sida inay dalkaasi ka shaqeyso dowlad iyo inuu leeyahay dad u dhashay oo degan. Liberland ma ahan meel saxara ah, balse waa meel ku habboon in la dego. Wuxuuna codsaday shakhsiga sheegtay dhulkan in dhaqaale lagu taageero si uu u dhiso dowlad dhammaystiran. Wuxuuna telefishinada ka sheegay in dhaqaale uu soo gaaray kadib markii fariintiisu ku faafiyay internetka. Sidoo kale wuxuu shaaciyay in la soo codsan karo jinsiyadda ama dhalashada jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay, asigoona sheegay ilaa haatan inay soo dalbadeen dad kor u dhaafaya 500 oo kun. Sidoo kale waxaa jira dhul noocan oo kale ah oo dhaca xadka Masar iyo Suudaan, isla markaana lagu magacaabo Birtawil. Dhulkan badka uu ku fadhiyo waa wax ka badan 2000 oo kiiloomitir isku wareega. Ma jirto dowlad sheegata xitaa Masar iyo Suudaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Aan ku laabano taariikhda. Qarnigii 19aad dhamaadkiisii, Ingiriiska ayaa qabsaday Masar iyo Suudaan, waxayna hoos tageen Imbiradoriyadii Ingiriiska. 1899kii wuxuu Ingiriisku go'aansaday inuu Masar iyo Suudaan u sameeyo xad kala qaybiya si xukunkooda loo kala qaado. Wuxuuna xadka uu kolkaas sameeyay Ingiriiska uu sababay mushkilad weyn, maadaama uu xadkaas kala qaybiyay qabiilo degan xadka ayaga iyo beerahoodaba. Sababtaas darteed waxaa lagu laabtay habka loo sameeyay xadka, waxaana mar kale la sameeyay 3 sano kadib 1902 markii uu dhamaaday xukunkii Ingiriiska, isla markaana Masar iyo Suudaan ay qaateen xornimadooda. Masar waxay sheegtay inay aqoonsan tahay xadkii la sameeyay 1899kii, halka Suudaan ay sheegtay inay aqoonsan tahay xadka la sameeyay 1902. Suudaan iyo Masar labadooda mid ka mid ah haddii uu sheegto dhulka Birtawil, wuxuu waayayaa dhulka Xalaa'ib oo ku fadhiya bad 10 jeer ka weyn badka Birtawil. Sidoo kale Xalaa'ib waxaa saaran badda, wuxuuna haatan dhacaa dhanka Masar, halka Birtawil uu yahay dhul iska saxara ah oo ay labada dowladood dafireen. Sidoo kale dhulkan nin Amerikaan ayaa u soo safray si uu u sheegto, wuxuuna sheegay inuu boqor yahay asigoona dhulkan ku magacaabay boqortooyada waqooyiga Suudaan. Wuxuuna sheegay in arrintan uu u sameeyay gabadhiisa darteed si ay boqorad u noqoto. Waana ninka kaliya ee aqoonsan Jamhuuriyadda Liberland ee muuqaalka bilowgiisa aan kaga